بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ما أنت أوتا هاي لبي طبعاً كبش السدحات 2024 حنوقب صومي شر عالمي أو إكسو خيب قلين هاي أدها انترنشنال كسيدة WFP إيو أوجا إيو بارتينرسكا أو محلي رادا على شقيو شركة تو فيس أيو أها فيس كيسي كواد وحا شركة دومية مدحوينة كوحيغانك أهنو كسماء مدحوينة دولة دير شبال مدن يوسف أحمد هاجر waxaan looga hadlay waxaan qayb ka ahaa wasaaradaha xaliirada line ministries ka ah sida wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda beeraha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxaan sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka shabeelaha dhexe looga hadlay oo diirada lagu saaray waxay ahayd sida waxyaabaha hadda taagan ee xaaladaha ugu horeeyso xaliirada kaloraha shubbiyoodka iyo eriida uu ka jiro si wax looga qaban laha sidoo kale meelaha gaabiska uu ka jiro oo food security-ga iyo health-ga iyo nutrition-ka intaas waxaa la isla meel dhigay in waxyaabaha hadda socda la xoojiyo waxyaabaha gaabiska ka jirana maxaa la yiraahdaa sida loo dardargelin lahaa iyo meelaha hadda xaaladaha ay ka taagan yihiin oo bini'aadamnimada si oo ugu horeysa xaaladda caafimaadka ah ee shubinbiyoodka ah sida gololey iyo saarsaare iyo eriyada kale ee ka jiraan xaaladaha shubinbiyoodka in si degdeg ah wax loogu qabto intaasna waa la isla